بسم الله الرحمن الرحيم كرنتو عنا ونكسن داودي الكسو دوادة برامج جارة ومرتين وبيو هاي قدوميها ديق مدى حمرويني مرتو عبد القادر محمد عبد القادر كسو دو تلفشن كالشغالي دو هاي هذا ومهسن تين تيوي شغالي دبعا برامج كان عكا قاعد لدونا وحيا بها اين قبسو ماي انتي عاد فلكهيسي ويقو هريسو انترلوغ عاد ديق مدى كسميسين مركو روربحين قد انا لسيبو وارين وحنو ما دعلنا تي في الشباب لو نوصل بوقتي دقمة حمر وينه سدات كل هاي سين دقمة حمر وينه وحيد كم التهاي دقمة وين كقول كبنادر تضوي تون دقمة دقمة وين كان وحاي هو سيما دان ما عمل كقول كبنادر وحيا بها أي قبطان وحيا بها أقوى وين وحا كم التاه أرمها أمنية وحيا كشقيان أرمها برشدة وحيا كشقيان أرمها هرمر كي كشقيان een hadaan ko horbaro amniga maadaama een wadankeena uu yahay wadan aan xog aan saarno baryurtigana aan seeno amniga wax kasteena asiga uu soo hoos galayo een degmada waxa ka jiro een waxa ka shaqeeya ciidan boolis iyo ciidan oo een waxaan qirada nabad sugid ama sirdoon een intoodan waxay qabtaan howlihii amniga aha een waxyaabaha muuqdo dambiyada muuqdo iyo waxyaabahaas waxaa ku shaqo leh booliska ku shaqo leh waxyaabaha qarsoon waa hay-adda sirdoonka iyo mas-uulka qaranka marka boolisku waxay wada shaqeyn toos ah inagala dhexaysaa waa booliska waxaan isku xirnay bulshada iyo booliska oo run ahaantii u baahneyd in mar waliba wacyigelin bulshada la siiyo si ay ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga booliskana wuxuu udub dhexaad u yahay amniga dhexe ayuu dhexaad u yahay fal kasta oo dhaco oo dembi meeshii la geyn lahaa waa ama dadkii usoo gurman lahaayeen waa ciidamada booliska saldhigga xamarweyne ama saldhigga afarriduud waxyaabaha uu booliska saldhiggaas uu qabtay degmada waa waxyaabaha halkan lagu soo koobi karin muddadii anaga aan jirnayne amniga waxaan ka qaban wax la taaban karo ku dhawaad sanad ayaan hadda joogaa maamulkan wax dhibaato ah hadda sanadkaas uu dhacay oo dil cadowga u geystay oo hadda ay jiraan oo diiwaan gashan malahan markii laga soo tago waxaa laga yaabaa ciidanka dhexdiisa marmar inay iskhilaafaan iyo iskhilaafeen iyo isku dhac oo si kama ah ay u dhaceen laakiin sida kale caadiga ah amniga degmada aada loogu shaqeeyey waxaana aada usii shaqeeya ciidamo sirdoon ah oo aada u fara badan dhinac walibana ay degmada ka joogaan goob waliba oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ay joogaan runaantii ayagana u mahadcelinaa maxaa ladhahaa hay-adaha amniga oo runaantii 24 saac usoo jeedo sidii amniga ay u sugi lahaayeen degmada xamarweyne maamulkana wuxuu siyaa maxaa ladhahaa uu kaashtaa maxaa ladhahaa bulshada oo toos wuxuu ugu xiraa hay-adihii amniga taasaan lagu guuleystay in amniga wax loogu qabto arrinta kale degmadu ay qabato waxaa ka mid ah qeybta arrimaha bulshada oo iyadan ugu horeyso arrinta nadaafadda nadaafadda sidaan ognahay magaaladan dhibaato weynay ku hayn jirtay gaar ahaan degmada xamarweyne dhibaato weynay ku hayn jirtay laakiin labada bil ugu dambeysay waxaan u sameynay dib u habeyn iyo maamul gaar ahaan u sameynay si wax looga qabto waxaan sameynay waxyaabo badan ayaan ka bedelnay hadda waxaan sameynay nadaafadda dadka guryahooda in loogu tago gaarigacan qashinka ugu tago oo qashinka kasoo qaado gaari weynna uu u shaqeeyo ganacsigana si lamid ah asigana sidaasoo kale in qashinka loogu shaqeeyo maanta dhibaatadii shalay oo dadka ay ku qabeen xagga nadaafadda ah maanta ma jiraan sida idinka aad soo aragteen bulshadana aad kasoo wareysateen aad u dhexgasheen in maanta aad iyo arrintaasi wax badan kaga bedelnay arrinta nadaafadda waxay ka mid ahayd waxyaabaha aniga soo naqashadayda igu qorsheysneed inaan wax ka bedelo waxna waa ka bedelay 95% xamarweyne maanta qashinka dhibaato badan kuma hayso waana laga qaadaa waxaana markaati u ah markaati nolo ah bulshada degmada ku nool dhanka bilicsoo celinta waxaa socdo dib u dhisaa socdo wadooyinkii waxaan ka dhisnay dhagaxyadan hadda isgalaya oo hadda loo yaqaan interlog waddo 1 kilomitr ah ayaan ka sameynay ayaduna waxay naga saaciday laftirkeeda bilicdii inay dib usoo laabato sababtoo ah meelahaas waxaa fariisan jiray biyo fariisaday ahaan jireen waxaa yaali jiray ciid iyo dhagaxaan burburay iyo
waxaad dib ku qabay bajaajyada, waxaad dib ku qabay gawaarida. Marka waxaas oo dhan sida hadda idinku ishiin aad kusoo aragteen, waxaan ka dhignay meel qurxoon oo nadiif ah. Xataa dabeel hadday jirtay, xataa markii hore dadku banaanka ma fadhiisan jirin, dabeesha wajiin carada iyo waxaas indhaha ka geli jirin. Maanta laakiin waxaa soo aragteen dadkii in meesha ay wada fariisanayaan, ayna ku baashaalayaan, ayna ku shaheynayaan, maamulkan aaday igu mahadceliyeen, ayagoona dadkan aaday noola shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa horumar la taaban karo aan ka sameynay xarumaha caafimaadka. Degmadu waxay leedahay hal xarun caafimaad oo hooyaday dhallaanka ah. Xaruntaasina abidkeeda laguma sameynin, weligeeda ma helin dayactir. Laakiin aniga waxyaabaha waxay ka mid ahayd qorsheysnaa in isbeddel inaan ka sameeyo, ayadana dayactir dhammaystirana lagu sameeyey. Maantana aad ay qurxoon tahay, waana qalabeyn aan u sameynay sariiraha qaar, ayadana waan keennay. Wixii hadda ka dhamana diba loo dhammaystiri doonaa insha allah. Sidoo kale waxaan hadda soo marnay aad soo aragteen oo dib u habeyn dayactir aan ku haynaa kawaankii weynaa ee kawaankii hilibka oo iskugu jirta qeybta qudaarta iyo qeybta hilibka. Iyaduna waxaa ka socdaa dayactir fiican. Qeyb hadda waa la dhameeyey, qeybta kale loo gudbay. Waxaan rajeynaa goor dhow in iyaduna lasoo gabagabayn doono gudoomiyaha gobolkana uu xarig ka jari doono. Arrimahaasoo dhan waxaan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo run ahaantii Axmed Weyne siiyey ahmiyad gaar ah maadaama ay tahay hooyada degmooyinka ay tahay. Sidoo kale waxaan tallaabo qaadnay dhanka laamiga oo kale. Degmada wadanka qeybaha ugu muhiimsan laamiyada la saarayo, iyadana laami waxaan ka saarnay laga soo bilaabo xarunta uu ku shaqeeyo gobolka Banaadir ilaa iyo xamarjaja degada ilaa iyo degada, meeshaasna waxaan saarnay laamigaan saarnay. Inta dhiman hadda sida Via Roma iyo meelaha kale hadda aan soo aragnay ee burbursanna, wax kastoo talaabo talaabo lagu dhammaystiri doonaa. Taasna waa arrimaha, waa howlaha degmadu ay intii ay jirtay ay kuga dhaqaaqday. Waxaa ka mid waxyaabaha waa badan yihiin sportiga ka mid ah, afarta waaxood sportiga loo qabtay isdhexgalka bulshada ah. Marna waxaa lagu ciyaaray iyadoo nadaafada la matalayo, marna iyadoo caafimaadka la matalayo, waxyaabahaasa lagu ciyaaray. Iyadan garoomadiina waa qurxinay degmada, arrimahaas horumaray ka samaysay. Sidoo kale roobaha oo kale, roobka markii uu da-ayo degmadu waxay samaysay in ay dhuumihii ay marayeen ama kanaalada ay kasoo saarto qashinkii si ay u fududaato biyaha si uu dhaqsi u galo. Waxaa la kiciyey matoora loo sameeyey, diinnimaa loo sameeyey. Howlahaas oo dhan waa howlo oo degmada ay qabatay horumar la taaban karana ay ka samaysay. Waa gartay iyo Xamreeno waa suuqa labaad ee Muqdisho markii la yiraahdo ama Soomaaliya ugu weyn. Waxaa jira wadooyin aad u ciriiri ah ama dad ha galeen oo ganacsi ha ka sameysteen, maxaa idinkaga qorsheysan wadooyinkaas? Runahantii waxay ka mid tahay qorshayaasha annaga hadda noo horyaallo oo noo dhiman. Wadooyinkaas waxaa degay gaari gacanleydaa degay, degdiinna hadda waa kasoo saarnay oo ah in maalin dhaweyd intaan dhammaantooda aan wada wacnay, gaari gacan kasto inuusan ku ganacsan karin laamiga bartamihiisa. Waxaan ixsaan ugu sameynay manshibiyeedka in ay saartaan gaargacankooda laakiin laamiga aysan usoo gudbin. Laakiin sidoo kale kuwa carwooyinka ahna ayaga sambaladooda ayaa waxay soo dhigaan laamiga ay soo gaareen, ayaguna waa u wacnay. Hadda digdiinaan siinay in aysan banaankaasi aysan keenin, ayna siiyaan yacni laamiga sideedaba waxaa loogu talagalay gawaarida inay maraan, manshibiyeedkana waxaa loogu talagalay shacabka inuu maro oo meeshaas ku lugayo. Marka waxay gelinaan ku hayna ayagana waxay gelintaas waa gaarsiinay, digniinana waa siinay. Haddii ay qaadan waayeen digniintaas iyo wacyigelintaasna, tallaabada ku habooneed oo ah in meeshaasi laga jabiyo, laga horleexiyo, laga baneeyo ayaa dowladda hoose ay ku dhaqaaqi doontaa. Aydan waa gartay dhanka nadaafadda markii la yiraahdo Xamreene markii hore waxay ahaan jirtay meel nadaafadeeda aan sidaas u wanaagsanayn. Hadda maxaa ka qabateen oo muuqda nadaafadda degmadu ayadaa iskabanqaabisay iyadoo kaashanayso dowladda hoose. Toos shirkadihii waa ka daynay, toos waxaa u galay maamulka degmada oo dadkii abaabulay, laamihii abaabulay, shaqaalihii abaabulay, oo dadka
حل وارا وسمي أو أهدتك إن قريها لو تبغى أو قشن كلا جسوا قرا كدبنا جاري لسارة وصلنا كبر من قشن دقيمة مالن لافن قشن كلا تبغى حمر ويني ملاك الوا أدي قدو انتهي صوتوا حمر ويني ملا هن مل قد أي قطان أو قشن كيديان ملا هن سد الدلات ذي الحين بهين إن مالن لاف قشن كلا قاد هذا مالن لقاعدين مركتاسنا إذا ملان سارنا صوتوا دقيمو هدي هرمر كهذا aysan ka bilaabanin nadaafada hor mar kasto ay sameeyso wuxuu noqonayaa waa halba aad lagu leeyso sababtoo ah nadaafada wax kasto ugu muhiimsan laama hadii la dhiso laakiin qashinkii aad dadka laga qaadin wax macnaha ma sameeyneyso sababtoo ah jira wadooyin aad ugu muhiim ah bulshada markii roob uu da'o kale ay biyo fariistaan isla xaafada aan isla degmadan xamar weyne maxaa idinkaga qorsheysanayna horta meelahi oo hadda biyo ay fariisanayaan inta looga saarin xaafada jirta xaafadeedka laakiin laamiyada waa kuwa burbursan midna waxaan wadaagnaa xamarajab waa shanama afrika midna waa viroom ayaguna laamiga biyo ma fariisan jirin wuxuu fariistaa oo keliya shanama afrika iyaduna hadda mar dhow waxaan bilaabi doonaa anagoo kaashanayna waaxda jidadka iyo bulaacadaha in dhuumankii maraayeen biyaha in iyada mar labaad la sifeeyo oo qashinka iyo ciidda buuxiyeyna dib lagu soo guro si ay u fududaato marinta ama marinka biyaha waa gartay ugu dambeyn waxaa idin qorsheysan hadda qorsheyn wuxuu yahay in hadda maadaama uu cudur magaalada soo galay oo aada hadda loo buunbuuninayo waxaan wadnaa wacyigelin waxaan wadnaa meelihii wasaaradda caafimaadka oo kale waxay sameysay iyo dowladda hoose xitaa oo iskaashanaya meelihii looga hortegi lahaa dadkii lagu karantiili lahaa degmadan waxay wadaa iyo waaxda caafimaadka ee dowladda hoose in xaafadaha laga wacyigeliyo maxaa ladhaa cudurkan soo kordhay sidii looga hortegi lahaa qorsheheena wuxuu yahay haddana qorsheysan dib u dhiska inaan xoogga saarno laamiyada oo ka dhiman degmada in xoogga la saaro sidoo kale xoogga in la saaro waxbarashada iyo sidii caafimaad isbitaal weyn degmada loogu furi lahaa ayadan waxyaabaha baahiyaha ugu waaweyn oo hadda degmada ay ka jirto waaye qorshaheynana waa kuwaasaan ugu horeeya halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martidii noogu ahaa guddoomiyaha degmada xamarweyne mudane cabduqaadir maxamed cabduqaadir barnaamijkan ayaan kaga hadlaynay horumarka iyo bilic soo celinta iyo dhanka waxbarashadii caafimaadka ee degmada ku tallaabsatay sanadkii aynu soo dhaafnay shabeelle TV ayaad ka daawanayseen anigoo Sfiic Cismaan Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan ciinkiisa aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.